قاسمها جودة وزارة وحبرشاد يسانس كمصطفى عمر فارح أي كرمير كيسي وري كتغي حرمت كلية تابرك معلمين تقرنكا هل كاسيو كتران معلمين لا تابر أي قيبها كل دوان وحبرشادة سلامر كاسينا أو بدن هبلا انتيا قاسمها جودة كرمير كيسي كو جودة تري وحوار بحنا كل دوان وكده يستي غار كمدا أردد معلمين تاها وقت كن كتر كلية تابرك معلمين تاها هبلا أو بدن وحنا قاسمها جود وقور بحيين هناك وحبرشاد وقو سعوتو يسدو كلاباية قبان يقو افتيمي سيدا وقو فرحسيهين كورميركا قاسيما قود سلمركا سينا يسي ديران سودوين ايان كميدا عرديدا كو حريسان كولي دا طوبركا معلمين تاي حبلا فرسود داسو اي كفاية دي سنة ايان قولي لا تاكا حبلوض ايان نصيبو هلا ايان كميد نقضو ايان رونتي دي حورو بضان اوان نوريو دود هورو بضان نوي ما دي هادا ايان مهمو دي waxyaaba aad kan ugu baahanahay asaasi gaane way kamid tahay koobina hala ma daawan magaalada aad uga go'anahay ku tii moobalada aan inta badan wax ka akhsanaa koobigeygu wuxuu yahay ama si fiican waxba ma soo saaro marka inaan koobi helo si aan u helo casharadii macnaha macallimiintu noo diyaarinayeen waan akhsano aan koobigaan helo iyo sidoo kale in mustaqbalkayaga runtii waxba nooma harin wadun bay naga xiga waan dhihi karaa inta ma hadhay in macnahi meelna lagu haleeyo oo markaan dhameynana magaalada ku halaabin adi aad baad u mahadsantiin boqoshadina wadiin ku mahadcelinaya insha Allah wax rajaynay khayrun baan idin rajaynayaa insha Allah dhamaan tiinba hormuudka kulliyadda tabarka macallimiinta qaranka murwo rooda axmed cali oo halkaas ka hadashay ayaa inoo mahadnaqday gaasimada guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kormeerka ugu yimid waxaana ka warantay kaalinta kulliyadda tabarka kaga jirto waxbarashada qaranka iyadoo iftiimisay in wasaaradahan ay ka rajaynayaan inay garab istaagaan sidii kulliyadda ay u noqon lahayd mid horumarka halkaas ka siiyaan baqada tusaa dhawaada aad baa mahadsantihiin gaasimada wasaaradda waxbarashada aan agaasimayaasha aad baa mahadsantiin kormeerka maanta noogu timaadeen aad baan ugu farxaynaa waxaanu dareemaynaa in nala gala warhayo markasta oo laga warhaya meesha in nala ugu yimaado meesha ardayga iyo shaqaalaha farxad bay u tahay aan hadda imka waxaanu ugu jiraa 122 arday aan runtii ummadun bay ugu jiraan oo inoo anfacayaan bariga galbeed way ka wada yimaadeen waana habla khaasa waxbarashadood soo raagsan baa u socotaa macallimiin ma sha Allah tayala way joogan shaqaaluhu habeen iyo maalin heegan baa u yihiin rajadu waxay tahay in inta aanu ku wadno wax ka badan ummada ay ku anfici karto kulliyadani rajadu waxay tahay in kulliyadani aanay noqon un hargeysa oo qura ay la yeelan karto bariga galbeed baa ay meel ku yeelan karto oo wasaaradu labad inta baa wada maamuli karto oo intaanu ardaygeena ilaa iyo bari gunti halkan keenayna iyo galbeed gunti inaan halkoodaba waxbarashada iyo tababarkii baan ugu geyno saasoo qoraanu kaga bixi karaynaa baahida marka taasi waa himilada fog mana foga oo waa gacanteenu bay ku hayaan ku haynaataa waa waxaanu sameyn karayno kulli baahiyo way jiraan waxay dhahaan mar qoraan lama wada dhameyn karayo waxaan filayaa inaanu tubti saxsanayd imkaan ku jir hooyadu way ka duwan tahay inaan tuba muxuu aha macallinka ninka way waa hooyo barbaarin bay tahay shaqadeedu iyo tababar iyo carbin marka waxaan filaynaa ummadana nu saasareynaa in ummada aan fiic doonto oo mustaqbal ay u yeelan doonto wasaaradana waxaan ka filaynaa sidii ay u shaqaaleysiin lahaayeen ee dadka loo meeleen lahaayo tuuliyaasha iyo degmooyinka ka yimaadeen loogu celin lahaa marka horta aad baa u mahadsantiin waana nu dhisaa dhawaynaynaa wada shaqayn waraagsan agaasimaa guud mahad gaara waye shaqo badan baad ila qabatay intan yare joogtay marka mahad gaaran ku wada hawl wadeenadan wasaaradana iyo agaasimiyeesha markastaba maadaama ayna ku cusubahay systemka markastaba way ila joogan shaqaalahayga gaarna waxaan u leeyahay waa mahadsantiin shaqo wanaagsan bay wadaan oo de quruxdaan maanta arkayno haddana iyagu joogin aan ugu man qaban kare lahayn agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mustafa Cumar Faarax halkaas ka hadlayay isna boogaadiyay shaqada fiican ee ka socota kulliyadda tababarka macallimiinta waxaanu agaasimuhu ka waramay in tababarka iyo macallinkuba ay laf dhabar u yihiin waxbarashadeena isla markaasina wasaaradahan ay la garab taageen kana soo jawaabi doonaan wixii baahiya ay ku gadaaman kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka agaasimaha akadeemiga waxa ka jira aragno shaqaalaha la kulanno dareensiinada inay yihiin baasof waxa qayb ka mid ah shaqada aynu hayno kulligeen sanadkan runtii kulliyadda aad bay muhiim u tahay waayo dadka ku soo xireen waa hablo kaliya ujeedada ka dambeysanay tahay inay ka soo baxaan hablo hanan kara hadhow shaqada macallimnimada iyo baahiyaha ka jira ee gobolada waayo waxa lagu soo xulay in gobolada inay degmeen fiir laga soo xulay in kor loo soo qaado nambarka la shaqaaleysiinayo ee hablaha ah si percentage kooda
يا أب هو سيمك مثلا يا جو معلمين تدل كورد المركز لسه أفرش كده جيني دمرك أهبلو أب بيقولين إن كورس وقعدنا وكسرنا صوص عندنا إن شاء الله إحنا قادم دنا هبلك ليه بس نريد هيسان نفهمتي وين كم هم غيرنا مركز هره وهي وش قاعدك لنا تسقف كاركتر ويا كراتيت يوده من الغوض هيو لقاني جو ضد إسكو حقوق وإسكو شيداه ويا هولي رمها ركا إلى أيام كوا مشي كليا ولي عوشة أنا كيمن رنتي مشي ولي عوشة كسرتها ما أرق مركا كل واحد ما نشكله سن سمع سمع ما نشكله سن تاني هم هذا غيرنا وحي لأن روش ولن ببارتوس كاه باهين سك شرطة مركزتا روش ولن بس كوا باهية وهذا شر واحد ما قرسه كمبليت اللي هي اللي مايو لكن إذا نود هذا الشيء نود اللي ده لنا رنتي وسأل هذا إن أنا نور نوحي اللي حلين كرنا إلا إحنا شديد إنه لو تون سينو صار نضد هبله كفى الاستيقاظ كان شوين كلش للي لحق لي مسؤوليتي مع المي وعلينا مقادكرا يا إن شاء الله إنه يوصل بحان قول كين وتحسن أما المستشفى كشقي أما معلمي كشقي من لايبريري شو قول كين وين هبله سنقدان معلمين كواليفايدا أو كتر شيء مكره نلام كين الدولة نمي نلام كين الدولة نين نغنى